dowladda Soomaaliland ayaa digniin culus u dirtay wariyasha salaadiinta iyo waliba siyaasiyiinta kasta oo siyaasada dalka Soomaaliya ku dhaxmilanta waa sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxartii Cadaani oo telefishanka Star wareysi gaar ah Hargeysa ku siiyay waxaanu ka yeelanaa ma jirto haduu suldaan yahay iyo haduu wariye yahay iyo haduu nin Alle ninku doono noqdo oo ka ololeynaya maxaa ku dhahdaa ay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland walaa wariyanaan ka yeelin walaa nin kale aanan ka yeelin waxaanu dalkan iyo qaranka shuruuc buu leeyahay shuruucdaas aan boorka ka tumaynaa shuruucdaas aan ku qaadaynaa qof ama wariyayaasha oo dhan ay soo sheegaan haddaad xamar tagto qardeedii jamhuuriyadda Soomaaliland ka ololeynayso wallahi inaan suldaan ku soo deynin aqalkaagu ku soo deynin hayaan jamhuuriyadda Soomaaliland waqti ummadeeda iyo shicibkeedu go'aan ayay gaadheen go'aankaas waa mid ka turjumaya masiirka jamhuuriyadda Soomaaliland mid shakhsi ku salaysan maaha mid qof wuxuu jecel yahay ku salaysan maaha waxa weeye ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay goosatay inay go'aansadeen inay goonisu taagaan oo ay noqdaan dal madax bannaan oo ka xoroobay xamar arrintaas qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kaga burburay waxa 400,000 oo qof ayaa maxaa ku dhahday naftooda ugu shiiday hawshaas siday ugu xoroobi lahaayeen waxa kale oo dhacday waxa la wixii maal jamhuuriyadda Soomaaliland ay lahaayeen hadday magaaliyo hadday dad tahayba maxaa ku dhahday arrintaas way kulluntay Patrick Kosar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.